safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay la murugoonayso shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed oo maanta u baroordiiqaya xuska 14ka Oktoobar 2017kii oo dad aan waxba galabsan oo shacab ay ku dhinteen. Safaaradda waxa ay sheegtay in dawladda Mareykanka la xanuunsanayso qoysaska dadkii qaraxaasi lagu laayay, isla markaana ay garab taagan tahay dadka iyo dawladda Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed la qaybsanaya xasuusta xanuunkii 14 Oktoobar 2017kii oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca qaaradda Afrika. Qarxii soobe 14 Oktoobar 2017kii ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 600 qof, waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad 1000 qof oo shacaba, kuwaas oo ahaa dhammaantood dad shacaba. Hadda oo laga joogo 3 sano, weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Maxamed Axmed Mursal, Sunnews TV, magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seraar. Isku si ayaan u hadalaa, iskusina waan u libisanaa, isku midna waanu nahay. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. Hadal oo hadalin. Maalinta oo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Soomaaliland ah, ama waa bishii oo dhan ku hadal $5 oo keli ah. Samtel, shirkadda dadweynaha.